Secreting salicylic receptor marka la leeyahay quick book waxay tahay ayaan maanta eegina. Quick salicylic receptor haddii aan sharaxno waa maxay salicylic receptor? Quick booga ashamka maanta qaadanayno waxa weeyaan salicylic receptor. Salicylic receptor quick booga sida loo geliyo ama loo isticmaalo ama waxay tahay salicylic receptor waa biilka halkaas information kasta isaga ku siinaya marka iconka u dul dhigtid isaga ku micneynaya waxaas wuxuu yahay waa biilka your customer kaad ka heshid lacag macmiilkaaga kaasoo aad rasiif inaad lacagtiina ka qaadid oo rasiif gelisay hadda paymenti lacagtu bixiyo at the same time weeyaan isku mar marka ku lacagtana bixiyo alaabtii baad ka iibisid ayaad ka qaadatay lacagtiina halkaad ka gelinaysid quick booka ayaa la yiraahdaa marka salicylic receptor alaabtu labay mid noqonaysaa haddaad surface kiis fulinaysid iyo haddii aad alaab iibinaysid oo producti aad siinaysid dadka ka iibinaysidba labadaba waad gelinaysaa salicylic receptor lama geliyo wax amaah ah ama advancing payment iyo hore lacag la sii qadimayo alaabtan keeni doonaan kaa iibinayaa ma gelinaysid mana gelinaysid haddii customerkaagii ama macmiilkaagii ama surface u fuli ama product ka iibiyo alaab ka iibi ama adeeg u samee ma gelinaysid lacag hadday bad ku hadhay marka lacagta ka wada qaadid ayaa la geliyaa salicylic receptor waxaa la yaqaano salicylic receptoriskan wuxuu kaga duwan yahay creating invoice-ka ama invoice-ka. Invoice-ku waa maxay? Waa bill customer receiving payment letters. Markan customer alaabtii waad gelisay ama service-kii waad u fidisay macmiilkaagii lacagtii ama lacagtii waxaad helaysaa laakiin uu bixinayaa waqti kale. Taas la yiraahdaa invoice. Halkan invoice-ka advance-na waad qori kartaayo hore wuu sii dhigan karaa lacagta wax qoranaya alaabta timaaday 500 kiis sokorta ku imaan doonta lacagta iga sii hay si aanba biskudka ku imaanaya lacagta iga sii hay marka advance-ka waa sii gelin kartaa halka invoice-ka laakiin marka joogtid create salicylic receptiga marka joogtid wax ma sii gelinayso lacagta kama sii qaadi kartid ma gelin kartid halkan lacagtan deyn ma gelin kartid oo hadii aad deyn ku leedahay alaabta ka iibisay deyn marka lacagta uu ku siiyo ama daily maalin walba ama week wixii laga iibsaday totalka markaad gelisid invoice-ka ama goonada aad ku iibinaysid business-kaaga ama aad u jiraysid ayaa habeenkii halkan la geliyaa ee aad lacagta ka haysid alaab walba aad gelisid alaabtii aad iibisid maanta oo dhan ayaad halkan ka gelinaysaa salicylic receptor sida loo gelinayana waa ku tusayaa step step loo soco farqiga u dhexeeya labadaasuna waa taas salicylic invoice ama warar ku aragta waraaqaha invoice-ka ama goonooyinka soo qorto invoice baad ku arkaa dusha lagaga soo qoraa iyo receipt saasi ku kala duwan marka receipt waxa weeyaan taa lacagta qofka ka qaadid aad cash caddaan ku iibisid alaabtii ku iibisid taa amaah siisid ama lacag ka sii haysid na waxa la yiraahdaa ama marka dambe uu bixinayo waxa la yiraahdaa invoice oo invoice-ka sarkaas laga geliya lacagta marka tan laakiin maanta waxa weeyaan markaad lacagta ka qaadid ama maanta dhan wixii aad iibinaysid aad caawa gelinaysid quick bookaagi ayaa la geliyaa oo goonada aad samaysatid amba receptiga aad haysatid cash receptiga baa lagu qoraa ama sales recept labada waa lagu qoraa markaad qortid ayaa la gelinayaa sida loo gelinaya inuu kutusayaa la socod wanaagsan halkaasaad laba jeer kala garanaysa markaas aa u kala garaysid wuxuu kuu soo dhigayaa sidan customerka haddii uu kuu safe garaysan yahay waad ka dhex dooranaysaa iminka sida cawaala storekaasoon kale ka iibinay alaab cawaala store marka ka iibinay informationkiisi horeu inooga sii safe garaysanaa kan informationkiisi inoo qoran yahay markaas waxaad halkaa ka dooranaysaa alaabtii aad ka iibisay itemka aad ka iibisay ayaad halkaa ku dooranaysaa alaabtaadi or ready waan sii gelinay inventorygaan hayno waan sii gelinay marka waxaan ka iibinay caanabaan ka iibinay caani markaad gelisid kusoo dhig caanay wuxuu ku sheegaya inaanan wax caanaaba marka wuxuu ku sheegaya quick booka waxyaabaha uu ku faa'iidanaya waxaa ka yimida wax stokaaga yaala ma iibin kartid oo aanad wax bakhaarkaaga ku yaalin ma iibin kartid wuxuu ku leeyahay wixiiba waa la iibsaday to sell one of items itemadii caano waa la wada iibsaday quantity on handigo waa lacagta ku taala intaad sales ordarna male dalabna ma samayn quantity reserve waxna kuma
kaydsan oo kuma yaalan, marka ma iibin kartid. Marka halka caanaha waan bedelaynaa, marka marka caanaha bedeshid waxaad dooranaysaa mid u taala, alaab u taala oo aad haysid bakhaarka ayaan iibinaynaa. Baastada haddaan ku dhufto, baastadaas imika way taalaa, ii soo saari maayo marka kuma soo saarayo messagekii ama pop upkii yara kuusoo bixi maayo marka alaabta kuu taalo, saasuu kaga dhaaqaya. Xawaala seel waxaan ka iibinaynaa baasto. Haddaad mid labaad baastadaasaan ka iibiyo, baastadii inta midaad ka iibisid baad eegaysa, waxaan ka iibinay marka soo qaad inaan ka iibinay 200 kartoon oo baasta inaan ka iibinay. Xagan kale markaan interesiisid baastada haddaad pricekiisa sii gelisay marka hore uu ku geliya, haddii laakiin aanad gelina pricek kuma gelin, markaan imika maanu sii gelin intuu baasto hore. Marka waxaad ka iibinaysaa baastadan qiimaheegii aad ugu dhufatay baad eegaysaa, calaa $7 bayn ka siinayba xabadiiba, kasoo qaad kartoonkii isaguna wuu siibinaya. Maan kuu sitaab kareeyaba kuley messageka kuu soo saaraya, miyaan kuu safe kareeyaa pricekaa aad gelisay mar walba, miyaan baastada u xisaabiya haabaad oranaysaa ambo mar walba $7 buu xisaabinaya baastada. Markan alaabta kale ka iibinay bin gelinaynaa cawaa, waxaan ka iibinay sokor baan ka iibinay, sokortiina waxaan ka iibinaynaa, aan ka iibinay waxaan gelinaynaa 20 kiisho sokorana waan ka iibinay, 20 kiisho sokora ka iibinay. Alaabta kale sii gelinaysa kiishka sokor pricekiisii ama qiimihii lagu iibinayay wuu nagu sii jiraa, oo kiiska waxaan siinaynaa $30 buu sii galay. Kabixda kana waad kusii dhufanaysaa. Waxaan kale ka iibinaynaa boorashkaaba ka iibi, boorashkaasna sii gelina. Boorashkana waxaan ka iibinaynaa 20 kartoon ama 10 kartoon, 10 kartoon baad ka iibin be, 10 kartoon oo boorashana ka sii iibi, lacagtan inoo geli, calaa $10 baan ka siinay xabadiina kartoonkii dhamaystaa maadaama. Marka sidaa u wada gelisid, saasaad wada gelinaysaa. Waa maxay sales receipt-kaagii maanta aad iibisay? Waa sales receipt-kaagii maanta aad iibisay aad wada gelisay. Marka dhamaysid, sidaa u wada gelisid, wuu kuu xisaabinayaa lacagta totalkaaga aad iibisay maanta. Wuxuu yahay $1,400 baa maanta dailyga maanta aad iibisay ee aad gelisay, aad ka iibisay amba cash ku iibisay amba check ku iibisay. Kabacdi markaad saa samaysid, hataa doonaysid inaad bedeshid kolba waxaad ku iibisidna, halkaasaad ku bedelaysaa qiimaha materialkaasaad ku isticmaalaysaa. Intaad ku iibiso dhan halkaasaad ka dhigaysaa. Maxaan ku iibinay? Ma check baan ku iibinay mise waa cash? Cash baan wada doonayaa, cashkaas halkaasaad ka dooranaysaa, cash baan ku iibinay. Haddaad check ku iibisana, check nambarkiisana halkaasaad ku qoraysaa. Halkana customer-kaaga, invoice-kaaga, warqadan wadaacnaa, waa ammaan yar ama message jiro caawinaya qofka. Weyaan, thank you for your business plan, ma waad ku mahadsanaysaa nolosha shaqeyna sidoo kale weyaan oo madirigelin. Kabacdi to be britain baad click garaynaysaa. Markaad safe gareysno, wuu inoo briti garaynaya. Markuu kuu briti gareeyo, kadib waa documenti garaysanaysaa, saasaad u keedsanaysaa saleskii maalinta walba aad iibsin. Kana waa hard copy-ga faylka documentiga la gelinayo ayaa la samaysanaya. Marka customer-ka saleska marka intaa ka iibisid, waad briti garaysanaysaa, waxaanad gelinaysaa barka. Kabacdina waxaad oranaysaa safe and close. Allah subscribe adiga oo taabanaya halka bartaas baa saw click gareynaysa. Marka saw click gareysid, si aad ula socoto wax kasta oo soo gelinno. Marka safe and close u tiraahdid, wuxuu ku sameeyay script sales receipt-gii waa sameeyay. Hadii aad doonayno inaad sameysid mar labaad, ayaan sameynaa customer-kan ayaan ku celisocelinana. Haddaba maanta waxaan sameynaynaa customer-ka inuu fara badan yahay. Hab baan ku sheegayaa loo isticmaalo customer-rada cusub ee aanad garanayn, intu maanta kula soo kulmay kaa iibsaday. Waxaad ku qoreysaan kuwa US customer unbaad qoreysaa, customer-kii keliyatu macmiil unbaad ku qoreysaa, macmiil unbaad ku qoreysaa, wixii kale waad ka masaxaysaa. Macmiilka keliyatu ma ku qortay, inta kale ka masax. macmiilkaas kaliya markaad tiraahdid, macmiilka kaliya markaad tiraahdid, intaad tiraahdid waxaad oranaysaa customer add, baad oranaysaa add new, kaasaad ku dhufanaysaa add new markaad tiraahdid. Markaasaad halkan magaciisa ku qoraysaa, waxaad ku galisaa kaliya customer oo kaliya qoraysaa. Customer-ka markaa waxaa wada gelinaynaa wixii customer oo dhan si hadhow inoogu fududaado xisaabta iyo wixii oo dhan. Balance-ina ma leh, kabacdina waxaan oranaynaa okay. Customer-kan maxaan gelinaynaa? Any customer-ka aan inoo diiwaan gashanay inay macmiilkeena caadiga ahaa ee alaabta dailyga iniga iibsada amba inagu soo duldhaca amba qofkii aan joogtada ku ahayn ayaad gelinaysaa. Customer-kanna ma la camalan karo. Ma customer-kan maan ka iibinay? Kambin ka iibinay 5 baa briiskaas ka iibinay, briiskaas maan ka iibinay.
bariiskaasan toban shan kiish baan ka iibiyey maanta bariiskaasa iyo daqiiq baan ka iibiyey. Customerkaas waxa weeyaan markaas ma hayno customerka inooma diiwaan gashan oo mid inoo diiwaan gashan maaha, marka wuxuu sameynayaa iyo afar kiisho daqiiqan ka iibiyey sokorteen qiimihiisiina waad ku qoraysaa bariiska qiimihiisii waxaa siinaynay shan iyo toban doolarina siinaynay suuqa sii dhowaana ka masax. Kanna waxaad ku dhigtaa inaan siinay iyadana iyo afar iyo toban doolar. Afar iyo toban doolar na siinaynay qiimaha saasuu kugu seef karsanaya. Marka markastood habeenkii diyaar garaynaysid wixii sales receiptigaaga maanta aad qabatay aad gelinaysid waxaad u samaysanaysaa failka aad u samaysatay customerka ayuun baad liiska dheeb wixii maanta aan iibiyaba saas maanta xayaa wax dhibaata male mid walba waan gelinaya halkaas waan gelinaya ama totalkiina halkaas ku sameeya kun iyo saddex boqol iyo kob iyo soddon kaas markaa timaadid ayaad sheega sales receiptigaad iibisay invoiceka aad u jartay ee receiptiga aad dadka u jartay ee cashka cash receiptiga aad u geysay koonooyinka ayaa totalka tirinaysa markaas maqribkii si aad u sheegaraysid waxaa weyne kuu saxdo kuwii buugaaguna kuu noqdo ku saxa oo mar walba si saxa loo isticmaali karo. Marka waad sheegaraynaysaa boqol iyo kob iyo soddonkaasu inay kuu jirsigarisayeen, haddana waxaad sheegaraynaysaa boqol iyo kob iyo soddonkaasu inay lacagtaada qasnada kugu jiraan. Markaad maanta oo dhan aad iibisay boqol iyo kob iyo soddon doolar ee wixii aad iibisay ayaad isla eegaysa. Markaad saa isla eegtid ayaad seef garaynaysaa save and close baan odhanaynaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabanaynaa marka saa u seef garaysid uu ku seef garaysa halkaas ayaan kusoo gabagabanaynaa sales receptigii. Fadlan ka faa'iid aqoon, subscribe kare, lana wadaag saaxiibadana, lana sheergare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.